اولا وحن مهاد برانو شهدنا اله سبحانه وتعالى نبت قليل نوكا عاصمت دي قرنك الصوماليات هو يدي برشاد الصوماليات مقدشو وحن مهاد برانو سيدوك الأوت شهدنا يا مسؤولين تا هير قرن ما انت نقصر دوية قرنك عادن عدد ووهر رئيو وزير كينا رمها قدها مدن علي يوسف علي علي حوش يو وزير رئيو حلبانا فرابضن oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed dhamaantii waxaan leeyahay mahadsantihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhawayntiina iyo qabilaadiina iyo niyad furan aad noo muujiseen aad baan idinku bogaadinaya waad mahadsantihiin waxaan ka nimid lasacanood oo dal Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ay joogaan hortabinta aynu isku darsano ilaalinta midnimada ku dhalay hortabinta lagu daro hadii ilaahay ka dhigay qarinimada Soomaaliyeed ee iyo laga hortago aan cadawga Soomaalid doonayo kala gooyo aan waxaanu nimid Muqdisho markii labaad waxaan halkan u imaanay anigu aan safar shaqo ah oo gaarsiisan ilaahay wadanka dibadiisa aan hadii aan Muqdisho imidna ilaahay idinkii aan madaxda qaranka aan waxaan rajaynayaa kulamo la qaato aan waana salaamay dhamaan umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada iyo guud ahaan gayga Soomaaliyeed waad mahadsantihiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu gutirjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tifiyada soomaalida dhamaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena caawin 24 saac 7 maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay